هذه هدية أتباع مهزين تلماتي بس سيدة بروح ضد بضل يسو الأويسين وأكون مهزين مركو أروح السلام يا مدحدين هير غرن هير قبر هير دقمو وغاشين يو إسي مضى لن يرد هي هوينكا لما نبتدك حلقا فردية وسلامي وحن سيقا أروح السلامي يا saaxiibkay burcadaydii hore masuul maanta halkan nala fadhiya horan la idinku sheegay waa Cabdi Fataax Nuur Aadan Cabdi Fataax soo dhowaa leena horta waa gobolkaaga iyo degmadaadii halkii aad ku dhalatay ku soo dhowow mar labaad ka inta aadan ka baxo عاوة آدي آدي آد بدرين كي يقولك عسيه وانو فرح سنة بريقي أن مقا عايدين بحيه مقا عن أنو كنا دباتة بضان كو قبية دقال إذن كنا كو فانتان ما لنتي أن يدين بحيه من حصو سنة طلو عاوة أنا محان يدين بحيه هوين كنا ويسوه هيقيا يا ترى عاون محال دين بحية قبل كيغا تقدر دي ماذا برعو إن بدن نهار وانو شعب سومالي لا وحبين دات وقت كي سومالي اللي نورن جرينا سومالي يدو أولن وحبين دات إلهي سبحانه وتعالى وما عظم حسب كي كل ميل أو شنص النظر كلام مغنى أو ساعة ضير هولكي نقادواي oo dabad way buuxdo wax ilaahay loogu mahadnaqo waan idinka yara dambeeyeyo bal dabada iyo rag badan oo aan isgaranayn oo dabada joogay oo xisbiyada kale ahaaba dhegdhegayni ilaa maanta waxay lahaayeen cidiidiin man mayso kulmiye iska kala tag kulmiye ma joogo waxaasaa maanta dhan la lahaa nimba gabiyo wuxuu yidhi dheel dheeligayga ayay inaan dhacayo moodeen buu yidhi dheel dheeligayga inaan dhacayo moodeen awa reer buraxo waxaa u quus goysay 17 ka urur ee awa habeen dambe halkan inala joogi doona ayaa awa u quus goysay waxaan idinku bogaadinayaa sida kulmiye yahay sida xooggiisii u leeyahay goobtan burco la yidhaahdo sida uu isagu ugu abuuran yahay waa waqtigii madaxweyne Muuse Biixi maalintii la dooranayay waa anigii ballanqaad ka sameeyey ballanqaadka ilaahay baa iga yeedhsiiyey waxaan ku yidhi mudane guddoomiye burco ha ka warwarin 50,000 oo cod naga tirso soo 50,000 ilaahay nagu maasturin qaar baa maalintaa lahaa 50,000 in muraad xagu ka keenaya caawa imisaynu ku darnaa ma laban laabnaa aad iyo aad baa umahadsantahay madaxdeedan sharafteeda halkan fadhida waxaan leeyahay gobolku iyo degmadu waa idiin diyaar dadweynihiini waa idiin diyaar waxaa ku dhacay way yaro wanjaaceen waxoogaa waayo dadweyne shan sannood laga maqnaa way yar wanjaaceene indhihiina caawa wax ku arataan axmedow gudoomi caawa indhahagaad wax ku aragtay halkan gobolka togdheer lagama yaabo xisbiga kulmiye inuu qawado lagama yaabo waxaa nool hablihii haweenkii qiimaha lahaa waxaa nool
dhalinyaradii qiimaha lahayd waxaa nool codaasheedii iyo odayaasheedii talada goynayay annagu kulliyaan warsoxaynka maaha gobolku waa idiin diyaare bal xaggiina yay ka waxaysan taas waa taa waxaan kaloo idin sii faraya duurkii baa timaadeen intaana ilaahay baa isu keenay sababteedayna madaa gobolka joogaa lahaa annagoo odaynimo mooye waxba kumaanaan darin odayn dhallinyaradaas guddoomiyuu ugu sarreeyo iyo raggiisa dhallinyarada ee la jooga biri bay idinku leeyihiine waayna taana ogaataa biri bay idinku leeyihiin ururada kale nala tirtamaya waxaan leeyahay waryaadhe halkaa niman saaxiib ee dibadda caawa fadhiyayo markuu arkay meeshii oo dee dadkii qaadib oydo kuraasadii lagu soo gurayo intii hore halkaa aanu fadhinay waxaad moodaysa war maxabaar baa mise waa maagis kulmiye kale tag cidiiman mayso cidima joogto waryaadhe faraxlaanjeer baa wuxuu yidhi waxaa la arkayna waxa weeye shan sanood baynu kala maqnay faraxlaanjeer baa wuxuu yidhi kubka iyo markii keebku iga gaadhay kun qolaa jeclaa inay xabaal igu kiseeyaan kasgaabkii iyo caruurtuna waabay karin lahaayeen war ha karaamo seegina habaar laygu kari waa war dee habaarna nala heli maayo ila waxba nala kuma lahe war dee awoodna nala ka badin maayo wuxuu yidhi gardariyo isyeelyeel ninkii garab u haystaa leh gorgor samada heehaaba iyo baalal goro yaale warsocaynka maaha awoodda gobolka tog dheer codka gobolka tog dheer wardaa annagaa haysana socaynka maaha yaynu siinaynaa war yaynu u haynaa war nuurna xarow maqal axmed oo abti maqal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.